iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan gaar ahaana 10ka dambe ayaa culimada iyo waxgaradka magaalada tani warwar ay fariin u direen ummada islaamka oo ay sheegeen inay ka soo qayb qaataan dhismaha masaajidka ka socda tuulada isku jira oo ka tirsan magaalada tani warwar haddaba culimada ayaa ummada islaamka ka codsaday inay soo dhisaan beytkan alle iyadoona ay ugu qaalisan tahay meel wax lagu darsado masaajidda ilaahay qofkii dhisa masaajid وملها أي سنقوين عمل كيدو بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمد عبده ورسوله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليال هل كان أن شغنا وحوية مقالة إسكتشرو دقمدة ولود مركا waxaan barnaamijkan aanu hadda ku saabsan yahay annagoo ka kooban odayaal iyo culimaadiin iyo odayaashii degmada wuruud iyo odayaashii tuulada oo uu ka mid yahay guddoomiyaha heer tuulaha maxamed xaaji axmed iyo odayaal kale waxaanu isugu nimi arrin khayriya oo ilaahay dartii oo ah masaajidka magaalada inaanu dhisno oo aanu haddii alla ka dhigaayo gaadhsiino baahida masaajidku ay magaalada u qabto dadka muxsiniinta ee muslimiinta ah meel kasto ay joogaanba hadday yihiin qurba joogta iyo hadday yihiin dadka gudaha jooga labadaba marka waxaanu u qabannay shirkan in aanu usoo gudbino baahida iyada masaajidka ah oo magaaladu ayna lahayn meel macbado oo ilaahay lagu caabudo oo lagu tukado ayna lahayn laakiin uu noo bilaaman yahado dhulkiina aanu hayno seeskiina uu yaallo marka waxa aanu ka codsanaynaa haddaanu nahay culimaadiinta iyo odayaasha iyo dadka muslimiinta dadka kale walaalaha inay arrintaa ka soo qayb galaan oo ay naga caawiyaan dadkii awalba masaajidda dhisan jiray ee khayrka la bixi jiray rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam waatuu lahaa man banaa lillaahi masjidan bana allaahu baytan fi ljanna ninkii guri dhisa oo ilaahay subxaanahu watacaala masaajid ilaahay dartuu dhisa ilaahay jannada ayuu guri uga dhisayaa ilaahayna waatuu lahaa inamaa yacmur masaajid allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir masaajid waxaa camira masaajidda ilaahay kuwa ilaahay iyo maalinta qiyaama rumeeyey marka wax lala baxo oo aad hantidaada geliso waxaa ugu faya khayr badan inaad ilaahay gurigiisa dhisto meeshii ilaahay lagu caabudayey taas ayaa ugu khayr badan ibni aadamkuna haddii uu dhinto buu rasuulku yidhi camalkiisu waa go'aa saddex arrimood mooyaane sadaqatuljaariya oo ah masaajidka wuxuu ku darsaday iyo waxyaalaha muraafiqulcaama oo danta guud ka dhexeeya sida malcaamadaha iyo haddii ceelasha iyo masaajidada iyo iskuullada markaa sidaa darteed waxa aanu mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku celcelinaynaa dhammaan wixii na arkaya ee na daawanaya ee warkani uu soo gaadho fariintan ay soo gaadho in ay ilaahay subxaanahu watacaala ilaahay dadkii ula soo baxaan masaajka bilowgiisii aan looga dheerayn tuuladan isku jira waxay ka mid tahay tuulo hadda la degay oo cusub weeyaan deegaanka wax masaajidoo hore ay leeyahaydeena ma jiro sida odayaashu u sheegeen meel ummad hadday isugu timaado oo maxaan nahay ay degto islaam tahay waa in laga helaa meel maxaan nahay tukado oo aakhiradiiifki waa maxaan nahay waa masaajidadu intaa waxaa noo raacaa odayaal badan baanu halkan isugu nimi culamale dadkii deegaanka leh cid kastoo aqoonsayso iyo cid kastoo islaamayo ciddii doonaysa inay wax la sii baxdo oo ka sii horreeyaan waxaa masaajidadaas weeyaan inay waana ogahay oo anigu masaajido badan baan maxaan ahay aan wax ka dhisnay oo wakale dadku masaajidada waa ku fiican yihiin islaamkii aada bay ugu fiican yihiin weliba maaha xitaa soomaalida keliya maaha muslimiinta kale waa in wixii maqlayaan gudbigaan masaajid iyo
meel lagu tukado ma laha dhigaar hoos sidaa lagu tukado iyo bannaanka masaajidkuna waa bilaaban yahay haddii waa bilaaban yahay masaajidku waxaan ummadda muslimiinta kusoo gudbinaynaa inay dhisaan masaajidka nagala qayb qaataan oo ay nagala qayb qaataan sida ugu fiican saasaa maahmaa soomaaliya waxay madala markaati dhigo masaajidna dhagax dhigo masaajidka dhagaxaa dhigatay waxa weeyaan dee faa'iidooyinku leeyahay iyo ajir xasanaadku leeyahay ummadu way ka sheekaysay aad iyo aad buu fiican yahay marka waxaan jeedinaa masaajidka iyadaa oo hadda baahi magaaladan iyada aynu jooga oo dhirta hoosee lagu tukado iyo bannaanka lagu tukado waxaan rajaynaa in nagala soo qayb qaato muslimiintu kula qayb qaato meelay joogtaba ama dal ha joogto dal gudihiisa ha joogto ama dibaddaba ha joogto waxaan rajaynaa inay nagala qayb qaataan si masaajidkaas u dhismo intaad maqlaysa ama na daawanaysa iyo in kalaba muslimiinta waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sidii aad culimmaduba u sheegtay aad u maqlayseen halkan masaajid baa ka bilaaban waa magaalo cusub masaajid hore ma lahayn waxaa lagu tukadaa dhir hoosteed baa lagu tukadaa waxaa weeyaan waxaanu codsanaynaa oo islaamku meel joogaba ama dabada jooga ama gudaha jooga waxaanu ka codsanaynaa inay hawshaan nagala soo qayb galaan wuxuu yidhi ii dhuglahaw oo ii dhaqsalahaw oo ii dhaganuglow inaan noo dhaganuglaataan oo noo dhaqsalahaataan oo noo dhuglahaataan baanu idinka codsanaynaa sidaas baanu idinka codsanaynaa wax laga qayb galana waxaa ugu wanaagsan oo wax la gashado beytka ilaahay sida nebiga iyo aayaadka ilaahay bay inoo sheegay noo caddeeyeen waxaa markaa aan jecellahay muslimiinta ah ee khayrka jecel gudaya dabadba waxa naga daawanaya inay ka soo qayb galaan masaajidka ah beytka ilaahay ah wax la gashado oo maalkaaga lagu bixiyana waxaa ugu qayb badan beytka ilaahay waxaanu ummadda islaamka ah muxsiniinta ah ka codsanayna inay kasoo qayb qaataan masaajidkan oo ka dhismay magaalada jiro masaajid hore lahayn marka iyadoo lagu jiro bishii barakaysnayd ramadaan oo ilaahay dhe muujiyey waana horuntii waxaan ummadda muxsiniinta ah daawanaysa dal iyo dibadba naga daawansa ka codsanaynaa inay kasoo qayb qaataan oo ay sadaqada la baxaan masaajidkaas meesha ugu fiican ee masaajidka u qiimo sheegeen dhammaan muslimiinta waxaa loo soo gudbinayaa dhismaha masaajidka magaalada iyadoo cusub ee hadeer la degaameeyey oo aan lahayn wax agaba oo ama masaajida ama malcaamada ama iskuulaada arrimihii ijtimaaciga ah iyo khayriga qatan oo ka maran sidaa darteed degmada wuul iyo dadka magaalada degani waxay go'aansadeen masaajidkan inaysaan wayna bilaabeen marka waxaa lagama maarmaan noqotay muslimiinta khayrka jecel in loo gudbiyo warka oo la gaarsiiyo waxaan ugu yeedhaynaa qof kasta oo muslima oo khayr jecel oo inuu waxbaxsado oo wax hormarsado doonaya inuu ka soo qayb galo kaliya wadani telefishinka caalamiga ah royal woodward.